shacabkii ay ugu tala galeen inay baabiyaan ma aysan soo gaarin banaanka laga goortago qabalaha banaankiisa ay u dhaalo ka dhac een dagaal aad u xoog badan oo waxba la isla hadhin oo labada dhinacba gurmadiyo degdeg ah isla markii ay soo gaareen ayaa horta meesha ka dhacay een sargaal saro oo jabhada guguma kamida iyo 82 xubnood oo jabhada kamida ayaa hal goob ku dhimatay hal goob ku dhimatay umidkoodii ciidanka deegaanka gacanta ku hayaan een ma ahan ciidankii lee booliska ma ahan kuwa shacabka soo hubayaan maan waa jabhadii guguma sargaal sare oo maaragtay maxan ku raaday ay xasuuqiyo fara badan ka soo geystay deegaankeena oo caana oo jabhada guguma kamida Cali Hebel la dhaw ayaa meesha ku dhintay waqtiga dayacda dibka qoomaysa dadaal imika fursad door ah haysa waa casri dunida maanta adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta islaamka darulfalaah.com bariyal daacada dar ilaahi wax ku bara darulfalaah ugu kaalay madaneenaysa barashada quraanka kariimka ee habka onlineka darulfalaah.com ayaa diyaar ku ah duruusta sida taxraa u bixinayo waxaa ka mid ah barashada quraanka kariimka iyo higaada tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka quraanka kariimka dugsiga waxaa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiyo quraanka kariimka taasi oo ka qafiifinaysa culayska waalidiinta waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo quraan saara ama cilaajinta haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن كسو دواده برنامجkeena dabkaada qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogii ugu dambeeyay ee dagaalka culus oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City isla markaasina u dhixiyay ciidamada deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi iyo waliba sidoo kale canfarta duulimaadka iyo gardarada ku soo weeraraysa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ayaynu eegi doonaa bal xogii ugu dambeeyay iyo aagaga maanta la isku farasaaray waxa ay la joogay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaan Cabdishakuur Faarax Cabdishakuur soo dhawow maxaynu xukaynaa ilaa iyo hadda dagaaladan la leeyahay waa la soo gabal dhacsaday maanta dhan hardaddu halkaas ka socotay oo leeyahay waliba dagaalku waa wajiga duwan wajiyada hor maanta lahaa soo dhawow maxaan xukaynaa bismillaahir rahmaan rahiim noor wad maadsan tahay sayn wada ogeyn ba dagaalku wuxuu socday oo dagaal socday buu ahaa oo deewalisu waa oo la sunnaysanayay dagaalku wuu socday een maalmihii hadda isbuucii hadda ahaana de uu ba socdayba oo hadda shalay iyo daraadiyoon buuna dagaalka di toosa dhicine dagaalka goos-goos ah waliba ay dhacayeen een maanta een degmada Dhoonyar mar walba horta dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanka Soomaalida gudihiisa ka socdaa een oo kama socda deegaan Canfareer iyo xuduudii Canfarta iyo Soomaalidu lahaayeen kama socdo horta een degmadii Cusbeeyda Dhoonyar ee maalinkii bariga dhawaytay la ansixiyay korkeeda weeyaan horta meesha maanta ay weerar ka soo qaadeen dhinac kale aagii maalmihii dhawaytay lagu dagaalamay ee maaragtay dabamare iyo ma aha waa aag kale oo isla degmada Dhoonyara laakiin aagii ka bedelan weeyaan een waxay soo qaadeen dagaal een saddex nooc afarta soo qaaday jabhada hor socotay ugumadii hor socotay een maxaa ku raaday dagaalka xooggiisa ugu fara badan ugumada maanta ah een ciidanka waxa garab socday ciidanka Liverpoolska canfarta garab socday waxa garab socday xoolo dhaqata ay soo hubeyeen ayaa garab socotay saddexda ciidan oo isla socdo oo isgarabsanaya ayaa waxay ka soo qaadeen aag ay markii isla hayeen ciidanka jooga een ciidankii mid ku fudud yahay ciidanka jooga aag lagu dagaalamay ku fudud yahay ee dagaal ku soo qaadeen salaad waa bir markaa een qabala la dhaho ma aragtay qodaran haa oo degmada Dhoonyara ayay dagaal ku soo qaadeen saaka subaxdii een ciidanka deegaanka oo warbixinta hayay een ciidanka Liverpoolska een saraakiisha maaragtay shaqaalayaasha halka ka howlgalay oo warbixinta si buuxda u hayay iyo ciidanka maleeshiyaadka oo aaga si xoogan u joogay ayaa dagaal iska caabin ah kala hortagay shacabkii ay ugu tala galeen inay baabiyaan ma aysan soo gaarin banaanka laga goortago qabalaha banaankiisa ay u dhaalo ka dhac een dagaal aad u xoog badan oo waxba la isla hadhin oo labada dhinacba gurmadiyo degdeg ah isla markii ay soo gaareen ayaa horta meesha ka dhacay saacado fara badan buu qaatay duhurkii buu yar istaagay een waa la isku soo noqday een casar baa la soo gaaray waa la kala food qaaday ciidamada gurmada haddana dhexda ka yimid haddana mar saddexaad maaragtay goobta aagi isku haleela haddana waxaa la isla gabal dhacsaday dagaalka isagoo socda yaa la isla gabal dhacsaday laakiin goobihii ay soo weerareen dib baa la isagala noqday oo maaragtay maalihii ay kasoo kacdameen dib baa looga cijabiyo dib baa loo celiyay ciidanka deegaanku wuxuu ku dagaalamayaa dhulkii ay deganaayeen dadkooda wuxuu ku dagaalamayaa
ciidan kaas canfarta ee weerarka ana wuxuu gudaha ugu jira 100 kilometir ugu jira gudaha deegaanka Soomaalida way waxyaabaha warbaahinta bulshada dadka deegaanadaas ku sugan ay soo bandhigayaan waxaan arkaynay meedadka canfarta oo ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo maarta milishiyad qash ka dagaalamay meedkooda la soo sawiray la soo gariyay baraha bulshada halka waran meelde meedkii lagu sawirayo waa meel ugu kala adkaaday Soomaalida marku meel dagaal ka socdo ninka wax sawira ama ninka wax qabtay wax soo daaya waa maaragtay maxaan ku raadayay waa qofka goobta jooga sargaal saro oo jabhada guguma kamida iyo 28 xubnood oo jabhada kamida ayaa hal goob ku dhimatay meedkoodii ciidanka deegaanka gacanta ku hayaan ma ahan ciidankii lee booliska ma ahan kuwa shacabka soo hubayaan maan waa jabhadii guguma sargaal sare oo maaragtay maxan ku raadayay xasuuqiyo fara badan ka soo geystay deegaankeena oo caan ah oo jabhada ugu guba kamida oo Cali Hebel la dhaw ayaa meesha ku dhintay marka 28 xubnood oo ugu guba kamida iyo sargaalkii watay ayaa halka ku nafray marka dagaalku waan wad qiyaasi kartaa jabhadu way ka duwan tahay mar walba maaragtay ciidamada kale ka duwan tahay sida dadku u dagaalamaan ma dagaalamaan ciidamada dowliga way ka duwan yihiin tababar waxay haystaan maaragtay ka kulul tababarada oo maaragtay jabhad markuu qofku yahay waa nafnaca waxa sida nafnicu kale u dagaalamo waxyaabo mar 24 saac waa qof lalad u taagan yahay maaragtay gubaabal lalad u taagan yahay marka way ka dagaal kulul yihiin ciidamada kala dhawe ka dagaal kulul yihiin marka meesha 28 nin oo jabhad iyo sargaalkoodii lagu dilay dagaal aad u xajmooyin baa ka dhacay marka way barka waran marka ciidamada deegaanka Soomaalida iyo inta ilaa iyo hadda xog la hayo rag saraakiisha halka ka dagaalamaya qaabka ay u adkeysanayaan ama ay u barnaayaan difaaca shacabka Soomaaliyeed ay u difaacayaan horta meesha xabada wax ka kulul kala yaala cimilada deegaanka iyo ciidanka deegaanka meesha tababarka ku qaataan in walow aanu hadda dowladda aanu soo jeedin lahaa ciidanka nimanka tababarada la siinayo tababarada ku qaataan goobahaas tababarada ku qaataan sababta ciidanka mar walba waxa la rabaa inuu meel maaratay bay awal bayna ku hawlgali karo walow dibadda ciidankana lagu tababaray si loo tababaray anaguna aad heerka u sareeyo haddana deegaankaas lagu dagaalamayo xabad wax ka kulul ba yaalo oo maaratay biyaha la soo dhaamiyo waa la xarfinayaa dib in loo qaboojiyo weeyaan ee warta laga soo dhaamiyo saraakiisha ka warramaysa waa inaad aragtaan malaayna ka warbixinaysa sidoodii looma cabbi karo dhagaxii baa kulul cimiladii baa kulul deegaankii oo dhan baa deegaan aad u kulula ciidanka iyo saraakiisha deegaanka joogta ee maaragtay ama ciidanka maleeshiyaadka ama ciidanka xoga gaarka ah ee lee booliska saraakiil aad maaragtay wadaniyiin waa khibradooda dagaalada ay u sarreyso saraakiishii shabaabka afka dhulka ugu talaya yaa horta hadda deegaanka ka dagaalamaysa ragga hadda jooga waa raggii maaragtay shabaabka gudaha soo galay raggii biyaha ku dhaansaday baa horta deegaanka la meesha goobaha la geeyay oo hadda saraakiisha ka howlgalaysa waa saraakiishii xuduudda laga qaaday weeyaan horta saraakiishaasi waxay mudan yihiin bogaadin bay mudan yihiin waajibaadkooda shaqana way kasoo dhalaaleen oo waajibaadka loo xilsaaray boqolkiiba boqol way kasoo dhalaaleen waxaanan filayaa inay abaalmarinteeda shacabka iyo dowladdaba ay ka heli doonaan insha allah iyadu waajib ay ku tahay waxay u dhaarteen kitaabka u mareen tahay inay difaaca shacabkooda haddana qofku markii waajibaadkii loo igmaday uu si hagarlaan uga soo baxo maxaan ku radaayay waa inuu qofka loogu bogaadiyo oo dee qofka dee loo mahad waa in loo mahad celiyo oo dee waa sunnaba in qofka loo mahad celiyo markaan intaa ka nimaadno ciidanka deegaanka ee areadaas jooga maaragtay xoolo dhaqatadii deegaanka lagu qasbay inay ciidanka noqdaan shacabkoodii hooyooyinkood difaacaya iyo dhalinyartii deegaanka u dhalatay ee maaragtay goobahaas u dhashay ee lagu qasbay canfar ku qasabtay ee nini hooyadii dishay nini aabihii dishay nini walaalihii dishay dhalinyarada waxaa joogta hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood hortooda lagu dilay oo wax ehela oo qabiilka kore mooyeen aan u joogin yaa dagaalka ku jira xoolahoodii la qaaday dhulkoodii laga soo barakiciyey nin gurigu ku dhashay la qaatay oo xoolihiisii la qaaday oo hooyadii iyo aabihii iyo gabdhahoodii isku meel lagu laayay difaac intee la'eg buu gali karaa dagaal intee la'eg buu gali karaa dhalinyarta deegaankaasna si hagar la'aana ayay u dagaalamayaan walow gaab uu ku jiro ganacsatada shacab yahow buqran iyo waa bishaaro maanta guryihii batay marka ay baratameen waxaa buuga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited
hadaba baleeg dhismaha ugu bilicdaroon hadii baad goob guri aad ku jirtaa mabaahi weyn aad u qabto waxa ino balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismaha ugu dambeeyay dunida shirkadda waxa ay ka dhiseysaa guri kala duwan xaafadaha kala Isli Jujae Pangani California iyo Parklands waxaana mashruucan ka hirgelinaysa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi guriyaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi guri walba waxa u diyaarsan parkingkii gawaarida waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saac sidoo kale waxa intaas uu sii dheer motorka korontada nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii carruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkaddu dhiseyso wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo oo qaabka canfartu u dagaalamayso ganacsatada u dagaalamayaan oo ulad garab taagan yihiin maaragtay maxaan ku raadayay ciidankooda ula garab taagan yihiin ula garab taagan yihiin taakulada ula garab taagan yihiin oo shacabkeenu meesha ka maqan yahay oo loo daayay dagaalka dawladdi oo dawladdi faraha looga qaaday shacabka ma taageerayaan madaxda shacabka deegaankeena jooga way taageerayaan laakiin taageerada laga rabay ma taageerayaan ganacsatadeena waxaa laga rabay maanta ninka qandaraaslaha iyo ninka maaragtay ganacsadaha labaduba waxay qandaraas iyo ganacsi ku yihiin maaragtay maxaan ku raadayay ciidanka deegaanka dhimanay hadii ciidankaasi uusan joogin ma nin iyaguna maysan joogin ganacsigooduna ma joogin ganacsatadeena waxaa laga rabay inay furumaha dagaalka inay fanaaniinta iyagu inta kareeyaan geeyaan inay dhaqaale geeyaan saraakiisha aynu ognahay ee naftooda huraya ee hadh iyo habeen halkaas qaarna ku dhinteen ku shahiideen qaarna hadda ay dagaalka ku jiraan waxaa la rabay inay hididiilo loo sameeyo dowladda ka baxsan dowladdu shaqadeedu way haysataa haddii budgetkii ciidanka loogu talagalay uu galayaa ciidanka laakiin waxaa la laga rabaa ganacsatada inay u sameeyaan wiilash soo dhaawacmay inay u sameeyaan maxaan ku raadayay inay u sameeyaan dhis maaragtay inay u sameeyaan maxaan ku raadayay wixii aan ku ogeyn maaragtay xukuumadihii xukuumadda ka horreysay ay ganacsatadu sameyn jirtay oo in la abaal mariya maanta deegaankeena kama jirto sargaal hebel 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 oo shaqadaas qabtay oo ganacsata hebel ay abaal dowladda shaqadeeda way haysataa laakiin ganacsata abaal marinayso oo boqolaal milyan ama boqolaal kun ay siinayso si ay ugu dhiiradaan dhalinyarta saraakiisha hadda soo kacaya inay deegaankooda la difaaco waajib yahay ganacsatada marka waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidanka gaar ahaan ganacsatada dumarka waa meelaha waxaan ku xushay dagaal sidiisaba furaha dagaalku waa labo waa dumar iyo dhaqaale waa dumar iyo dhaqaale ninka dumarkiisu ay daba taagan yihiin masawaaman waad arkaysa wixii ku dhacay nimanka khibaarista ee deegaankana soo galay in ay dhalinyarta ku dhaansadaan waxaa sababay gabdhaha sababayay sababtaa gabdhihii iyagaa dagaal ku jiray gabdho badan baa isbitaalada jijiga la keenayay la keenayay referaalka oo ay xabada ku soo dhaceen deegaankan joogay markaas deegaankan joogay waan ka qayb qaadanaynay oo dagaalka deanaga waan ku jirnay markaas laakiin dumarka waxay naga soo saarayeen guryaha shacabkii guryaha ka soo saarayeen iska daa ciidankii marka waxaan ku xushay waxaa dagaal gabadh ku jirta dagaal dib loo noqdo maaha gabdhaheena iyagoo aan ognahay dagaalkooda iyo geesinimadooda waxaan leeyahay wiilasha dhimanaya waa la dhiman dagaal waa lagu dhimanaya wiilasheena uma ooyeyna ku dhinta dagaalka waa iyaga ciidanka waxaa guwaabaya ee daba socda ee gala leh ee maaragtay maxaan ku dao mashaaradeena waa iyagii marka way ku jiraan dagaalka laakiin waxaan leeyahay laba jibaara oo wiilasheena halgamayaasha dumarkuna gacan dagaalku waa maaragtay maxaan ku raadayay guushaas ma soo laqonaysa wiilasha furunta jooga ee saraakiisha ee askarta ee dagaalamaysa gabdhaha gobolka city waxaan leeyahay guurka bilaash uga dhiga guurka bilaash uga dhiga labalaba iyo saddex ragaas naga mudan inay guursadaan sababtaa inay waxaan rabnaa jiil inay ka tagaan ragga dhimanaya inay wax ka tagaan maan rabna dadkii wax ka reeb warshadii wax ka reeb lahaydna waa dumarka ay ka dhex dagaalamayaan marka waxaan leenahay gabdhaha deegaankow wiilasha ciidanka darteen u dagaalamaya geesiyada waa inay naftii bay noo horaan dadnimadii noo horaan markii dagaalka laga soo baxay laakiin hadda ma dagaalku lagu jiro dabaasantahay guul baan u rajaynaynaa shacabka soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka soomaalida iyo dowlad deegaanka soomaalida intaba oo isku duuban waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ka gaari doonaan dagaalkaasi lagula jiro argagixisada canfarta ee kusoo duushay dhulka soomaaliyeed iyo deegaanka soomaaliyeed islamarkaasina damaca waalan uu ka hayo sida ay u qabsan lahaayeen una barakicin lahaayeen shacabka soomaaliyeed taasi oo ciidamada deegaanka soomaaliyeed iyo weliba shacabka gobolka city oo isku duubani
أي ما يدهن دمع عصي كي يدهن عن فرتي دين مركل كل مدونه قولي قبل يوم.